Bismillaahirrahmaaniraxiim maanta shirkiga aan jiraa wuxuu ku saabsan yahay shirka dhowsamareeb uga socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inaan fariin u diro. Intaana fariinteyda dirin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda galmudug iyo madaxweyneheeda gogoshii ay u dhigeen ummadda Soomaaliyeed iyo martiqaadkii ay u fidiyeen sidii ummadda Soomaaliyeed loogu heli lahaa xar waara. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa shirkii maamul goboleedyada uga furmay magaalada Dhuusamareeb iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dowladda dhexe oo iyaduna shirkii labaad ka soo qayb gashay. Intaas kadib iyaguna waxaan u mahadcelinayaa ururada bulshada rayidka oo iyaguna ka soo qayb galay, odayaasha dhaqanka, iyo cid walba oo qayb ka qaadanaysa sidii maanta Soomaaliya ay iskugu imaan lahayd si nabadgelyo ah. Waxaan rabaa marka oo aan usoo noqonayaa fariinteedu waxay tahay, waxaan usoo jeedinaynaa, waxaan ka codsanaynaa maanta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah inay isku tanaasulaan, inay isku samraan, inay maanta muhiimadda ay leedahay gogoshaas galmudug inay miradhalkeedii inay keenaan baannu ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa maanta ummadda Soomaaliyeed waxay dhagaheedu u furan yihiin inay wax wanaagsan ka maqlaan oo ay ka maqlaan shirkaas ka socda magaalada Dhuusamareeb. Sidaas darteedna waxaan codsanaynaa inaan lagu kala tegin asaga oo uusan ka soo bixin shirkaas ee heshiis loo dhan yahay oo sal u noqda dowladnimada Soomaaliya iyo nabad waarto la helo iyo deganaan siyaasadeed mar walba iyo kor iyo hoosba. Maarta cod dheer waxaan ku leeyahay, waxaan codsanaynaa maantay anoo ku hadlaya magaca qurbajoogta Soomaaliyeed ee North America in uusan shirkaas lagu kala tegin iyadoo aysan ka soo bixin qodobo dhaxalgal ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, ay danteeda ka aragto. Aad iyo aad baanan uga mahadcelinaynaa waqtiga jirka la siiyey iyo sida uu u socdo iyo dulqaadka. Laakiin intaas in lagu daro tanaasul iyo isku dhimrin, iyo tanaasulku waxa weeye ma aha qof qof inuu tanaasulahayo, waxaa loo tanaasulahayaa waa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu kaftamaa la yiraahdaa siyaasiyiinta Soomaaliya ma tanaasulaan baa la yiraahdaa. Taa bedelkeeda waxaa leenaa maanta waa inaad tanaasushaan oo u tanaasushaan danta guud iyo ummadda Soomaaliyeed ee idu sugaysa ee daalan. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin intii ka soo qayb gashay, intii maaratay u joogta inay arintaas qayb ka qaadato, iyo intii jecel inay shirkaasi wanaag ku soo dhammaado. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan kale u mahadcelinayaa SNTV iyo Deeqa Soona.